بسم الله الرحمن الرحيم. شركة رائد واحد أكتهن مدبلة إن كوحة دولديتك مقع الصناع حمبار سني أي قفصدين مقالة قرعيل هالكاسو أي لوميين دمان با كالدة بنتي يا شرعي أي أهقا سيبو ديدين أي كانتين إن ضدك شعبك أي كاقحان قناعسي ينرشون أي حرمان مدوداس بلشا إن مدى لابد هير دولد waxay ku sugnayeen goobahooda ee dawladdu waxay ku baaqaysay oo dhageysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaato uga dhicin in nimankaas uga baxaan deegaanka loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah saaka arrimaha hore ayagoo soo dagaalgeliyay ardayda dugsiyada quraanka iyo haween iyo dad inay soo weeraraan fariisimada ciidamada. ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabta ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid farxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryar ah oo arday dugsiga quraanka ah, annagoo uga digeyna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararka la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awali joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen. farxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaas ah iyo faldambiyeedada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambeyntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa dadka reer galmudug ama dadkii ka barakac deegaankaasna. Dhammaanba waxaa loogu baaqayaa inay deegaanadooda si nabad ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakulaynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darjeed doonta lahaato cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhaweeyo oo loo xanaaneeyo wix ama dhaawac ahaadaan ama hafiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u digaysaa arrimaha noocaas ah ee lagu burburinayo dowladda galmudug ee lagu carqaladaynayo kala dambeynta iyo sharciga meel kasto iyo daraf kasto ay galmudug ka joogaan, dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday haata duurka galay si nabada inay isku soo dhiibaan dowladda. ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhaweeyaan ama waxba loo geysan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier